een waa yahay een waxaan u yeeraya oo aan mikrofoon ku wareejinaya oo halkan een shahaado sharaf iyo ku gudoonsin doona een mudane mustafa oo ah een ninka hawshan ay maanta aynu ku iideyno sida quruxda badan een qayb la xaalada ka qaatay waa mustafa waa ninkan wiilkan agteeda taagan waa afar shahaado oo kaliya afartaa shahaado si diiran oo ay xaragga ku jirto igula soo dhaweey kadibna waa inaga ciideyni iyo nuur daalacay iyo axmed saki oo halka idugu iman doona hal la jaaso waa la caawi la intu waagu bariyo waa ay ku soo dhawo بسم الله الرحمن الرحيم دمان كسو قيب قلياشا دمان مرتدى شرفت له ايكا كالتيمي دافاها الدوني دا ودمادا چاركا دمان قبل الله چرملكا آد ايا آد ايا دقوم هات سنتين وعن جعلها يوكليا انان كوما موسو لبدا فنان اي نور دالعي اي احمد سكي هي سها ودانيقا اي سومالي لان كتا غيرين مالين تقرن نمادا سديد يتبان كمي سيدا درتيد انيقو اكو هادليا افكا شبكة دوراركا اي هالدور نيوز دوت كوم waxaan doonayaa inaan gudoonsiiyo labada fanaan shahaado sharaf iyo waxa kale oo ii raaci doona laba qof oo qayb la hadla ka qaatay xafladan qiimaha badan ee caawayno dhacaysa waxa weeyaan gudoomiyaha gudida qaban qaabada xafladan mudane liibaan jaambiir iyo axmed shawqi oo isna ka mid ah qaybta madadaalada radio cawaale waxaan jecelahay inaan u yeedho marka u horeysa وعن تعالى مركا هو رئيسينا نويا ايرو احمد سكي محمود هلا سودو ويا احمد سكي واكوما هلا سودو وهو الكين نيوينا احمد سكي وارف وال احمد سكي هلا سودو ويا يو شاعر شرفكي صعب صعب دي صعب صعب كلمة ديسا ايانو دي بيدونا اساقورا بل احمد ساكي كلمة ديسا ان واشهادو آدياد قيمة بضان او آدياد قالي نوغو اه دمان ان وحي نوغو تاي ان تسالي سومالي لان ان ان اي مرول بهدد كو هيگن ويهين الهي دل كين يدد كين برواقي بشمشا كردigo ان سند كيسا اعتراف يدل كين نوغو كوضو باشالينا الهي كردigo آدياد باندين سلام ايا تعاو شرمل كوالاي هو نديش يا جاي روح عند عاو فارس ذيك قاضي عاو كوبكي 18 مي لكن هاي نجح ماني نابت مر لواد وحى ومصطفى قدون سينا يا أو وير يا ولالكي وهوبل كعان كا وكما نور دالع جار هيا هتلكو بلو يري نور دالع كسرو waxaan siinayaa isagana mar labaad inuu dareenka idin la wadaago iyo xafladda iyo iidaasta 17 kamay ku soo dhow noor dareenkaaga aan aad iyo aad baan faraxsanahay waad mahadsantihiin aan waajib weeyaan inaan waa qayb yar oo kaliya in yar oo aan ka fulinayo waajibaadkii wadankayga iga saarnaa aniga waxa ay faran inaan qaybta igu aadan oo ah wacyigelinta iyo jeclaysiinta dadkayga waddankoodii iyo cabsiinta sharaabsiinta waddaniyadda inaan ka shaqeeyo waxaan aad iyo aad idinku buurinayaa dunidan aanu nimid waxaa noo nimid sidii inankii markii dhowaad sheegayey inaynu waxna ka barano kana shaqaysano oo nolosheen nololaheena hore u barino waddankeennina aan u faaidano markaan halkan ka faa'idaysano ee nolosheenna qofku noloshiisa hore u mariyo ayuu waddankiisana wax u qabanayaa waa inaan wax barano oo dhalinyarta waxaan ku burinayaa inay wax bartaan iyagoo soo tahriibay oo in badan nafahooda soo halakad soo geliyay inay haddana halkan timaha dib u xidhaan oo ay whatsapp yidhaahdaan waxa ka wanaagsan inay jaamacadaha tagaan oo wax bartaan anigu da war anigu imikan dib jaamacad u galay wallaahi imika laba sanadood baa dhigtaa jaamacad marka waxbarashada ayaa lagu guuleystaa qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto saaxiib kal furan weeye suntada fara ku ahayntiisa aad iyo aad baad umahadsantihiin wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu waxa uu mar labaad isaguna wuu u yeedhayaa ninka la yidhaahdo waa mustafa waxa uu u yeedhayaa mudane liibaan jaambiir oo ah
agaasimihi iyo gudoomiyihi ninki abaabulkan iyo xiriirkan laha waa mudane liiban jaabir isagana dareenkiisa waa hal kelmad بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين horta dhamaanteen guul bay ino tahay inay caawa inagoo intaas oo qof oo Soomaalandara aynu xalfaldeen qaranka ku xuseyno si qurux iyo qiimo leh wax badan baa la lahaa jarmalku malaade lama qabsan wali qurba joognimada laakiin caawa inaga ugu sidana waa inaanu sii wadayna ballankeena waxa weeye aynu ilaashanno uun amniga walaalkay Mustafana aad iyo aad uu ugu mahadsan yahay dhiirigelinta uu ku sameynayo dadka mujtamacooda wuxuu qabtay isagana waxaan leeyahay jasaa allahukumul khayr walaalo aad iyo aad mahadsantay si qurux badan buu u gudoomay waa liibaan jaambiir waxa ummad kale u yeedhaya ninka la yidhaahdo waa mustafa waa mustafa future waa wiilka agteeda taagan waxa uu yeedhaya axmed artan aw yuusuf axmed artan aw yuusuf waa kuma ninkaasi waa shooqi شوقي والله ما دي سكر مضاد بيسكر هناك كورونا يا لما دي سكر مضاد أدرين كأن لو ذاك بسم الله الرحمن الرحيم دي كل عاو مكلة تقولوا أنا قوم عاستي تون كمية جوان هسا مرجع وحنا رونا يا دين توا إسلام عيد الدور كرن دش وحاك سورن علنا انتقيل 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 علنا انتقيل صومالي لاند عدد ما حسيتين عدد ما كان هيقلان عنو عطا دي لايد ما